diyaaradii ugu weyneyd ee laga leeyahay dalka Itoobiyaana waxa ay soo cagadhigatay madarka magaalada Hargeysa waxaana arintaasi ka hadlay wasiirka dowladda hawada iyo gaadiidka cirka ee Soomaaliland Maxamed Faarax Oomade ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa diyaaradani oo noocyadu yahay 737 G-800 lagana leeyahay dalka Itoobiya ayaa maanta 12:00 iyo barkii subaxnimo waxay 4 sano kadib soo cagadhigatay garoonka Ciyaar International Airport ee magaalada Hargeysa iyadoo geesta kale noqonaysa diyaaradii ugu horeysay ee noocyada kadib markii 2 toddobaad ka hor dib loo furay garoonkan oo dib u habeyn ka socotay in muddo waxana ka hadlay Wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi isagoo xusay in hadda wixii ka dambeeya ay si toos ah u soconayaan imaatinka diyaaradaha noocan oo kale ah Gronkii caalamiga ah ee caasimadda Soomaaliland Ciyaar International Airport oo ay ka soo degeen diyaaradii ugu horeysay 15 sano ugu weynayd 737-800 new generation oo diyaarad casri ah oo maanta diyaaradaha ka duulay Ethiopian Airlines Air Dreamliner ba ka weyn farxad weyn bay nootahay waxay muujinaysaa horumarka iyo waxqabadka madaarkan laga sameeyay ee xukuumadda Soomaaliland ee uu madaxweyne Axmed Siinaan iyo galwadeenka yahay ay ku talaabsatay markii aanu furay 3 maalmood kadib waxaanu bulshada u sheegnay wasaarad ahaan inaanu ku jirro sidii aanu falaytiyada u soo kala wareejin lahayn barina qaar baa iman doona waxaan ku rajaynayaa daalo inay halkan barito diyaaradeedu timaado shaqada halkan laga qabtay shaqo weyna waa shaqo sidii loogu talagalay loo qabtay diyaaradan Ethiopia Airlines oo sidoo kale maanta ka qaaday rakaab garoonka Hargeysa ayaa kaptankii diyaaradani uu sidan uga warbixiyay thank you for having us waad ku mahadsantihiin martiqaadkiina waxaanu 4 sano ka hor soo cagadhignay halkan anaga oo wadana diyaarad Fokker 15 ah jidku sidoo kale ma fiicnayn xilligaasi hadda aad ayuu u cusub yahay waana fiican yahay waxaanu ka fiicayahay garoomo kale oo aan tagnay sidoo kale hawadu aad ayay u fiicnay imaatinka diyaaradan Itoobiya ayaa timid kadib markii ay 7 toddobaadyadii la soo dhaafay ay warbaahinta qaar ka mid ah qorayeen in dib u dhac ku yimid dhamaystirka garoonkani oo uu hore u furay madaxweynaha Soomaaliland محمد فارع عماد دي سومالي شانل هرقيسة